أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أود يا ملك سودري دعالة ذاك الجوكتان وبرنامج كيني لما قعب هاي جيبوتي مانتا أتكلم ساعتين أيرو تي في برنامج كيني مانتا أما جيبوتي مانتا وحنخصو قلم دونا فقدا دا بوغا لما قعب هاي منحة وأه بوغا أد أركيسان بوغا سو أه بوغ رنتي سي مغلى أد أغيهلي دونتو تاريخ دا سوجرينكا waddanka ama jamhuuriyadda Djibouti bugan oo xambaarsan waxyaabo badan oo dadka ama daayarta runtii ay tahay inay wax ka ogaadaan ayaanu maanta faaqadaadiisa ama review ku sameyn doonaa waxa barnaamijka igu martay ah Dr. Abdulrahman Umar Kahin oo ku nool magaalada Ottawa dalka Canada oo ka mid ah dadkii daawacay bugan een mudane Abdulrahman waa ku soo dhaweynaya waan dhawaa walaal een waagaag barnaamijkeena Djibouti maanta ee ku faaqdeena buugan manaxe oo uu qoray halgama Umar Kahin Aynaashe oo ah aabaha ayaanu doonayna inaan wax ka diino marka koobaad su'aasha aan doonayna weydiin waxa weeye maxay tahay ujeedadan uu buugan xambaarsan yahay soo dhawow ujeedadan buugan uu xambaarsan yahay waa laba weeyaan mid waa mid waxa weeyaan taariikha oo dhaxal inuu uga tago ummadda ummadiisa ee Djibouti gaar ahaan uga tago waa dhaxal dhaxalkaas oo ku saleysan taariikhdii Djibouti een kor maxay ahaan jirtay intuna Faransiisku yimid een kadib Faransiisku markuu yimid een siyaasadii markaa jirtay ee Faransiisku wadan lahaa Djibouti een iyo markii dambe muxuu ahaa een wadaga abahay Umar yirina Umar Kahin ay waqtigii soo gaadhan yarmada halgankan ay ka galeen isagii Maxamuud Xarbi een marka waa laba ayaan iri mid waxa weeyaan taariikh ummada looga tagay reer Djibouti maadaama waliba dadka reer Djibouti ay ku yar yihiin inay buugaag qoraan waliba odayaasha da'daas soo kale marka labaad waxa weeyaan waa siyaasadii uu ay maxaan ku hadaa ay ku jireen ay ka ahaayeen actor iyo sidii Faransiiska ay ula macmaalayeen iyo sidii gobolnimada ay ku soo gaareen waa labada wax bay ahayd taariikh gobolnimo taariikh halka gobolnimo taariikh siyaasadeed taariikh wadanimo iyo taariikh dhaqan waa wax badan aad u hagoogan weeyaan labada wax bay actually waa taariikh ummadda bulshada Djibouti waxa weliba aad uga hadlaya dhaqanka cusub ee la yiraahdo urban culture markuu bilaabmay waa Soomaalidu badankooda iyo afarta inta erayda Djibouti ku nool waxay ku noolaayeen meel iska baadiya oo la garanay dhaqanka uu sidoo ahaa laakiin markii Djibouti la yimid waxa abuurmay dhaqan cusub oo la yiraahdo urban culture loo yaqaan afka Ingiriisiga dhaqan magaalo loo yaqaan ya dhaqan magaalo abuur magaalayn ha dhaqan magaalid ba abuurmay waxa abuurmay maxaan ku hadaa Faransiiska loo yaqaano in culture urbain waxa yimid isdhexgal fara badan Soomaali Arab Afar Habashi Talyaani Sudan Djibouti waxa noqotay meel loo yaqaan laga bilaabo 1930-kii lagu magacaabo cosmopolitan and city ay noqotay taas waxa ka tarjumaysaa dhaqanka Djibouti leedahay on marka waqtigaan soo gaarno aan ka hadlano oo dhaqan cajaayiba oo influence ku yeeshay waliba Soomaaliya marka waliba loo eego halka dhaqanka fanka way yahay waynu ka sii gudbaynaa mudane ama halgamaa Umar Kahin Aynaashe maxay ahayd aragtidiisa siyaasadeed ee buugan ku wajahan aragtidiisa siyaasadeed waxay ahayd inuu marka laga yimaado taariikhda waddanku iska lahaa isaga ka hor xitaa intuuna dhalinba ya jirtay qaarkood buugaag ku qoran yihiin marku intaa laga yimaado uu doonayay inuu u gudbiyo ummadda reer Djibouti oo weliba qoraa ka yimid gudaha waayo inta badan qoraalka Djibouti laga qoray waxay nooga yimaadeen dibadda dad aan reer Djibouti ahayn caddaana ayaa wax ka qora oo Faransiis inta badan amba Ingiriis laakiin inta badan waa Faransiis laakiin qof Djibouti reer Djibouti oo intaas oo dhan amba ku dhashay amba ku soo koray oo wax ku qoray aad bay ugu yartahay
هذا هذا الشيء عمر عمر كاهن ده أساسي وهو one of the of وهو أنت عارف وقف الكلية وده الوقت جات شريف محمود حربي صحيح فيها أبو خري وكتبت مركا وحي حيد فكرة أساسية وحي حيد ومدى على التاريخ وقت أذو أو كم إذا بلشت غير جبوتي يا عاد سيدي تاريخ وحيد أذو ترتمس حسنا وحالهم مع عبادات التاريخية هنك وكم دي هاي دكتور نوح وحالكن شام عدا كذا مركب بوجا سو سار اللي هربع كسمي وحكوت المهم إنه قف one of the first غير جبوتي يا وقت جاس مركا وحويان دحل تاريخ ده جبوتي انتو نحتاج سو دلين مركو ده شيء يمركو هلجن كجالي مركو هلجن جالي هلجن في السياسة ده أيوك ترتمي أو سو كم ده أكتر انت بدن جبوتي مقدوب على ساري هك دي هك هلجن في السياسة ده وقت جاسي تيمو فتيمني يا سيم محمد هذا كان وقت يوم كان سو قالنا يا سي ففهانو قل دنا مركا أركتيز السياسة ده وحي هاي إنه وح مرخاتي كاها إنه أوجد بيو جرنش كسوسة أنا قدام ضد حال هايستا يقولون إفتين كي أي نستو جارسيين أي حركة كسي ولا إن إسلام سو أساسي هذا من قدر كاوي ديو إن بوق وح ولا يعطوا يا بدن أو رنتي تاريخ آد أمهيم أو أن لقى جيونين أيها كو قرن قراغا مدام أدقي أتكام التهايد كي دابعي مقع منح محوك دورتي هو السؤال هذا هو ناكسم ويان أنا بوان ويديي أرتب أنا وحا كير هداد ماله سؤاشا سوكو هرسنتهاي صوبتا بوغا وكوي بيد مرحبا هداد ويهي هرسنتهاي سؤاشا مروان مقع عمركا ويديي أنا بوغا قري بوغا ساقو قري أو أيه ما وقتها يا يعني سؤال شو ودي قعدت بقول وحنقول ما قعد من نح من نح وهم حي وحيقول أو قصلي ويا وحول من نح وصدح مت كوجو هرس من نح وجميسي أو سن حارس لهين نرد قالتني أو مد هيتش بود يا هوا يرات تهلا أنو بيجن حارس أنو بيجن واسكاب قفارسيس مركل لبعض وحكوت المامي وتمام سياسة ده oo qofkiis dadkiis hayeen gaar ahaan ninkiis hayeen oo marna ha saaxiibki marka noqoto saaxiibnimo sax laakiin marka siyaasad noqoto completely ay iska soo horjeedeen ayuu ku magacaabay ninkaas ninkaasina waxa weeye Xasan Guuleed Allaah yarhamo oo saaxiibkiis yahay laakiin saaxiib siyaasadana hayn oo inta badan ay iska soo horjeedeen ayuu ku magacaabay Xasan Guuleed inuu yahay manax marka saddexaad manaxa waxa weeyaan buuri waaniga oo Umar ka hina marka baan ku raadu sidoo maxna waayay manaxalta waxaan u haybuur manaxa anigu taariikhda sidee u dhacday ayaan u sheegayaa haba yaraatay waxba ma qarinayo waxbana ma dhaafayo marka taana waxa ka muuqata waxyaabaha kale waxa la oran karo waan ku raacsanahay oo de waa caadi iyo wax xasaasi ma jirto meelooyin waxa jirta xasaasi taarikh suuqa dadka buuga markay soo wadaa oo akhriyay yaa suuqa doona markuu ka hadlay kaba soo qad dagaalkii sokeeyay markuu ka hadlay ee qabiil faransiisku isku dhex daray Soomaalida dhexdooda suuqa uga hadlayo waa si objective weeyaan isagu qabiil buu ka dhashay qabiilka uu ka dhashay markuu ka bixinay analysis wuxuu ka bixinaya dagaalka sokeeyay inuu faransiisku bilaabay iyo jididisi dadku isticmaalay buu sheegayaa wuxuu sheegayaa qabiilku soo ka dhashay ayuu ku markaati furayaa waliba uu leeyahay decision ka ay qaateen qarkood ma hayn qabiilka oo dhan ma hayn waay markaa dadku waxa u tirin jir dhowr qof oo tirin jir shaqo fabistir qof oo tirin jir si ka duwan dadka badankoodu qabiil ka dhashay ay aaminsan yihiin oo soo laakiin markaatiin u ahaa ayuu ka turjumayaa taana ka banaxay barnaya sida ay tahay buu sheegayaa waxaan ka ruu sheegayaa wixii wanaagsanaya dhacay iyo wixii xumaa ay dhacay xitaa wixii dadkayga sameeyeen oo xumaa ay dhacay marka manaxa waxa weyn waa aniga oo na ka naxayn wixii dhacay oo sida taa u sheegay ka hun sheegay sadex hab wayay aan waxa weeyaan buugan runtii insha Allah dadka aanan haysan ama aan hore u arag ninkii u baahda waa u helaya waxa waxan baarsanaya taariikh badan oo tafaqiya tiran oo dhinacna aanan u janjeerin oo wixii dhacay uu soo taagnaa oo ka qoray halgamaa Umar Kaan aanashay
su'aasha kale ku weydiinay waxa weeyaan een buugan iyo waxa uu xambaarsan yahay guud ahaan iyo miisaanka uu leeyahay marka aad ku soo koobto iyo waxa halka uu ku socdo iyadana waa maxay soo dhawo mar kale miisaanka buugan leeyahay waa miisaan maxaan ku dhahdaa siyaasadeed weeyaan marka laga yimaado taariikhdii hore marka laga yimaado oo dee wax yacnihii dhacay inaga ka hor dhacay aabayaasheen ka hor dhacay oona shaqo ku lahayn inagu ayahay oo laakiin dhaxan ahaan uu isagu noo soo gudbiyey laakiin isagu markuu meesha u yimid as qof maxaan ku dhahdaa actora ya wuxuu noo soo gudbiyey siyaasaddii ciyaarayeen magacyo fara badan baa meesha ku jira buugga dad aan la garanaynba dadku badankooga inay garin lakin dadkii waqtigaa joogay ee ledda ahaa iyo jarashii ku xigay magacyada waa la garanayaa laakiin inagoo kale ma garano xitaa anigu qudhadeed aabahe ma garanin wuxuu ahaa su-aasha dambe aad weydiinaysid baanaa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 
horay ahaa vice senator 10 sanadood oo faransiisa inuu siyaasi ahaa maan garanayn marka anigu aabahay maan siyaasadda maan shaqaysan jirin illa markii aan soo gaaray anigu maxaan ku raadaa 1999 aan si fiican u shaqaysanay sababtoo ah buugaan noqotay marka waa aragti siyaasadeed ayuu noo soo gudbinayay waliba gaar ahaan inta xoogga uu noo soo gudbiyey waa inta iyagu ka mid ahaayeen actor principal actor oo laga maarmo oo yacni dee maanta ummadda reer jubuuti ciddi dhalatay gadaal ka dhalatay hadday fahmeen arrintaasi iyagu noqon karo kuwii dambe nolol cusub nolol wanaagsan aragti wanaagsan u keeni lahaa waayo laba jubuuti anigu waxaan ahay generationkii saddexaad baan ahay marka la yidhaahdo dhinaca familiga markaan ka hadlayo xagga hooyaday oo ku dhalatay jubuuti awoogii hooyaday aniga waa kii saddexaad baan ahay marka dadkii reer jubuuti maanta generationkii saddexaad amba kii afraad markaan dhacno dad yermani aanu dhowr ka tomaanay qof yermani laakiin dad waxaa jira hadda generationkii shanaad gelayaa jiray kii lixaad jubuuti gelay oo qaarkood dhowr labaatan jira qaarkood shan toban jira qaarkood labaatan waliba gaar ahaan dadka shan iyo toban labaatan iyo shan iyo labaatan haddii fahmaan ka shan toban jirkii markuu gaaro labaatan iskoolkiisa dhammaysto wuxuu noqonayaa nin da'da koowaatan jirkiisa wax ku soo kordhiya ummadda reer jubuuti hadduu buuggaasi uu fahmo waxaa jira mid kale oo isku xidhaya jira oo aanugu gacanta maanta ku hayo oo kuwii odayaashii abayaasheen ay soo sameeyeen maxamed xarbiyo dadkaasi iyo mid anigu aan analyska bixinayo si ay ugu fududaato dhalinyarta dambe ay isku xidhmaan waayo waxaa jira generationkii ka dambeeyey iyaga siday u socdaan iyo sida generationkii odayaashaasi ay u socdeen way kala duwan yihiin anugu inta badan waxaan ku magacaabaa aan idhaahdaa odayaashii waqtigaa taagnaa dad waxay ahaayeen global ahaan u fikiray waa aduun ku xidhnaa nakurumay ku xidhnaayeen lamuun bay ku xidhnaayeen shirka afrika ka qeybgeli jireen yacnii waxaad arkaysaa cali caarif oo maxamed xarbi ardaygiisa ahaa oo video weliba ku jirto uu ka warramay markay baris isugu yimaadeen maxamuud xarbi cali caarif iyo madaxweynihii guinea sekretori ya oo siyaasadda ka wala shakaysanayaan marka dad waxay ahaayeen aduunka ku xidhan markaa farsiis marka xisaasmeen oo maxamed xarbi farsiis u ahaa odagaabain farsiis u ahaa alcarbi farsiis u ahaa marka ma ahayn geeto meel ku xidhan maanta marka la eego jabuuti waa geeto meel ku xidhan dhibaata markay ka dhacdo cid horuma hayso adduunka laakiin maanta wixii ka dhaca maali waad ogtahay maanta waxaa ka dhacay adduunka wa ogyihiin marka jabuuti waxay gashay markii calanka la qaatay waxa la yidhaahdo geeto ayay gashay waa lasoo xidhay jabuuti waxba lagama sheego wanaagu mooyaane wanaagu la dhahdo waa meel nabad iyo cankaas mooyaane waxba lagama sheego dhibaatada ka dhacay cidii dibadda mooga marka geeto noqoto marka dhalinyarta maanta shan toban jira qaarkood labaatan yihiin qaarkood saddexiin waxaan ugu tala galan barnaamij aanu wado hadda oo isku xidhaya odayaashii fikirkoogii hore iyo iyaga hadday intaa laisla kulansiiyo waxaa dhalan doona aragti cusub fikir cusub iyo definition cusub ayadu isku definisiyaan
إمي تبص على واتين الوات المامي هذه أبرونة أيها تهي هذه الأبرونة وأيو أنت سقف بادي وحكوك شيكيس سوى هذا تمام مركا أوليو قارهان إمي قام ميل حمد مرسا مرحكا مرحلة دو وحا جهن وريريو مديني وحا رضا قبيال الفور أجل الفور أنت اسمه كستو كوبدونا حكا دمان قلال een wayahay een waxaan daawadaasha ka runtii aanu sheegayna een buugan in aanu dhameystiri doono haduu Ilaahay yiraado oo marba aan cutub ka soo qaadan doono falanqayntisa een mudane buugan aniga waxyaabaha aan la dheegay ee aan kula yaabo waxa kamida dhamaan dadkii halganka ka soo qayb qaatay Djibouti siyaasiyinti dadkii ku noolaa dadkii Faransiiska yacni dhinaciisa ah kuwi ka soo jeeday ayuu wuxuu u sheegayaa qof qof qabil qabil bal bal isagoo cidna u tureynin waxyaabaha noocaas ah waa waxyaabaha u baahan bulshada maanta inay ogaadaan halka ay dhibaato markii hore ka timid gumaysiga dhibaato keenay dadku isticmaalay dadka bulshada Djibouti kala fogeeyay dadkaasi oo dhan ayaa buugan ku qoran halkan hore waxaa ku qoran anigu sawirka waxaan jecelahay halgama Maxamuud Xarbi ayuu buuga hadda hore dhigay xagaana wuxuu dhigay ninkii manaxay oo cadaawo u bixiyay buuga waxa kale oo buuga aad uga hadlaya halgalka Maxamuud Xarbi iyo saaxiibadii iyo arrimo calooliyo iyo murugo xambaarsan oo kamid ah markii uu baxayay ee geeridiisa ka hor iyo dardaarankii inuu dardaarmay inuu xataa sheegay inay suurtagal ay tahay inuu soo noqonin waxa markaa isu geysay waxa yani adiga Cabdiraxmaan muxuu kugu dhaliyay hadan qodobka soo gudanno wallahi leeyahay aniga waxay wax badan bay ku dhaliyay sawirka imiga tustay aan halkaana ku hayo inkastoo adigu ma daakeen laakiin marka Maxamuud Xarbi tilmaamaysay waxa tilmaantay een digol sax marka Maxamuud Xarbi waa ka dadyaa waa sax walaal sax marka sawirkaas Maxamuud Xarbi aniga wuxuu ugu dhaliyay Maxamuud Xarbi waa abahay kale weeyaa waayo jacayl waa abahay u qabay Maxamuud Xarbi ayuu ii gudbiyay jacayl qabiil maahay maanta Maxamuud Xarbi cid aniga iga xigtay ma jirto kama dhigna abahay saaxiibkii weeyaan laakiin wixii waa abahay ii gudbiyay wanaagiisa ayaan u arkayaa inuu yahay maanta one of the leaders Soomaalida waa abahay ku celin jiray cid la mid ah weli may jirto Maxamuud Xarbi soo hadal hemen marka wuxuu gudbiyay jacayl iyo karti competency u lahaa Allah yarhamay Maxamuud Xarbi waa mid weeyaan wuxuu kaloo ugu dhaliyay dardaarankiisi ugu dambeeyay Maxamuud Xarbi afarta nin bahaayeen gurigiisa fadhiyeen afarta kanin marka waa habeenku dhoofayay weeyaan goolu wuxuu la hadhay saddex nin ula dardaarmay kamid yahay odaga abahay markaa uu kamid yahay Maxamuud Ibsiye hadda uu dhintay Allah yarhamay labadaas way weydeen uu kamid yahay nin kaliya nool imiga waa Aadan Sheekh Xasan Nuuriye markii ugu dambeysay ahaa la taliya Ismaaciil Margeli way oo dadku buu ka hadlayna in badan ku qoran tahay ee badan ka yahay aan ku soo noqonayaa shirkada buuga wuxuu u dhaliyay saddex nin bulo dardaar waxyaabaha aniga sheegtaa kamid ah in la soo noqonin uu garanay wuxuu haddana soo noqon waayay buu doofkeegaas horta wuxuu sheegay Maxamuud Xarbi dhibaato loo geystay buu sheegay uu la qaybtamay saxaabtiisa dhibaatadaasi wuxuu ka cawday qabiilkiisi uu ka dhashay waliba gaar ahaan jilibkiisii uu ka cawday waliba ogtihiin ceebtii ugu weyneyd ee dusheeda ku sameeyeen waa jilibkiisu ka hadlaya taasi cid qabiilkiisa lama qaybtimi dadka saxaabtiisa oo mabda ay wala aamisan yihiin ayuu la qaybtamay ceebtii qabiilkiisa waliba qabiilkiisa maahayna sare maahayna jilibkiisii ku sameeyeen ayuu la qaybtamay taasi waxaa kaga mid waxay halkaa kala soo dhex baxaysa kolsoonida ay isu qabeen dhexdooda dad qabiil ku heshiiyey maahay dad waxa hayaan qadiyad ku heshiiyey iyo walaalnimo inta markuu u sheegay wuxuu kaloo yidhi haddaan dhoofkii ku soo noqon waayo isagoo nin weyn waxaan uu yaqaan wadkiisa marka qaar ku yidhi haddaan soo noqon waayo badalkeegi cali caarif ugu bedela taasina way ka yaabeen saddexdinnima oo yidhaahdi cali caarif oo waqtiga laga hadlayo dhowr sanad ka hor dhibaato noo geystay oo inaga dhexdeeni Faransiiska naga soo raacay yaldada maanta lagu bedelay waa haa buu yidhi sababtana wuu sheegay wuxuu cali caarif wardagayga weeyaan anaa wax baray siyaasaddan si fiican buu fahmay waa midi af badan haddaad idinku daab gashan weydaan Faransiiska gashan buu qoomiyi nagoyn sidoo horeba nagu sameeyey
taana waxaad ka iga soo baxday aragtidiisa dhaafsan olaadii dhexdooda soo martay isagii calcaarif sidee way samaysa dhexdeen waa u tegey maxamed xaad bay tegey calcaarif bay u tegeen calcaarif uu ka aqbalay sidii buu u ahaa leader lix bilood officially mar dambena qorsoodi uu ahaa muddo badan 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 inta markaan ka yimaado waxa kaloo yani xaq waxaan ka wada wax ku dhaliyay jacaylka isku qabeen kalsoonida isku qabeen iyo aragtida siyaasadeeda dheer ee dalinada uga tallaabsanayaan waa mid maxamed xarbi aragtiisa ka hadlaya markaas ta kale sawirkan ka hooseeya ee halkan ku yaal diyaaradda dadka laynaysa ayaa ciidamaysa aniga waxay ku jirtaa qaybteeda maskaxda dambe ee la idhaahdo maskaxda shucuurta la idhaahdo emotional memoryga wata dambe keedka waxyaabooyinka dhacay amba trauma aniga trauma igu noqotay waayo waqtigaasi iyo diyaaraddaasi aniga weydiistay amin camer inuu gacanteeda ku sameeyo waxay ka turjumaysay maskaxeeda waxa ku jiray waayo anugu waxaan dhashay lixdinkii baan dhashay digool wuxuu yimid jabuuti todobiyo lixdinkii waa bandoodii markii lahaaaaya anigu waxaan ahaa malaha sideed bilood ilamaa sagaal bilood waxaa laiga sheekeyn jiray caruurnimadii jiingadahaasi dusha askartu ee fuulaan baa laiga sheekeyn jiray weliba guryaha qaarkood baa la dul dhigi jiray askarta oo guriga uu ka mid ahaa waayo daabahay baa la ogaa inuu ku jiray xarakaadka marka kaniifka xitaa markaan gelino dusha naga soo eegi jireen bay odhan jiray jingad lahayn weliba marka waa wax hadda jira laiga sheekeyn caruurnimadii iyo alipotarka dusha ku wareegaysa marka sawirkaa baan ka turjumaya wixii memorigeyga iyo troomahaygii cabsibaa igu dhacday caddaankaan ka qabay iyo jaadaaranka sax marka taasi waa mid ilamaa imiga madaxaygaan ku hayo waa bandoodii waqtigaan dhashay ilamaa heer mar aan gaaday aabahay markuu ka soo noqday exil numiya uu jabuutina ugu yimid ayuu maalini kaxeeyay dudugley ku qaaday oo laplash ku geeyey waxaan ahaa ilamaa sideed toddoba jir baan ahaa badda markuu sidaa ii geeyey laplash meel caddaanku wala jiifaan beerka wala jiifaan qaarkoodna kasoo mixidhayna beerka u jiifaan ood cadda isku dhigayaan ayuu sidaa markuu camuudiisu dulmariyay dhugleeda waa gaalo caddaan cid kale maan arkayn ayaan ihi a wan ooy wan qeeliya qeelisiyaan qeerar caadiya waxaa la tusay inaan jooga cadaabtii waayo caruurmad markaa laga sheekeynayay cadaabta cadceda lagu soo dhabaya baan odhan jiray marka inaan dadkii cadaabta ay aabahay geeyay baan moodayay iyo dadkii dadkayga dhibay waayo da aniga jaandaaranka in caddaanku wuxuu ahaa dadkayga eryanaya buu ahaa dadkayga waxyeelaya buu ahaa waan qeeliya aba meesha ga kaxe baan kuri haddaad dashay dib buu soo kala celiyey uu iga saaray markaas waxaan ka wada walaal sawirka hoosta ku yaalina waa trauma wuxuu igu dhaliyey odayga halkan ee adeerka ee maxamuud xarbina waxa weyaan waa geesigii weyaan qabiil ma laha waa geesi soomaaliyeed oo nasiib dara maanta jabuuti aana ka helin taariikhdiisi uu istaahelin amba istaatiga taalo loo sameeyo una ka helin oo waxa keliya uu ka helay waxay ahayd lacag toban kuman filayaa umar aabahay u tegay xasan guuley uu kuli war ninkaagan isla yaab bal at least lacag kusoo daabac inti uu ka yaalay xasan guuley umaxaan filaya toban kun kusoo daabacay maxamuud xarbi marka waa intaas waxay aniga igu reebtay jacayl umadeed jacayl dadkeega jacayl halgamaankii odayaashii waqtigaasi daacadu ahaa aana qabiil ahayn carab afar gurigii waxa imin jiray carab afar soomaali aabahay intaa uu ku wala hadli jiraaf maalintii hooda aabahay isguursadeen waxay ahayd maalintii soomaaliya calanka qaadatay laakiin maadaama oo jabuuti lagu ogoleen inay xarakaadku ka dabaaldegaan waxay ku hoos dhuunteen carooskii aabahay iyo hooyaday oo ahayd dhowr sanood ka hor inay isguursadaan waxay sugayeen aabahay wuxuu ku yahay dadon saan isguursano marka calankaay qaato soomaaliya ayaa isguurseena maalintii ay qaateen ayaa carooska aabahay lagu dabaaldegi kartay ah xusbooga waxaa ku samaysta baadhigii marka ummad isjecel oona qabiil ahayn mucoode waxay ga sheekeysaa odayaasha halkaa fadhiya maxamuud xarbi cali caarif nin walba hadla ku oran jirtay bay ga sheekeyn jirtay oo imaamiga memoriga ku jirta marka dadkaasoo dhan waa dadka iga weyaan ima kala xigaan waa jacaylkaas wuxuu aabahay u gudbiyey ana aan jecelahay generationka maanta shan toban jir labaatan jir iyo wixii soddon jir a maanta inaan u gudbiyo ummad walaal oo isjecel oo qabiilkooga dhaafsan waayahay aad baad umaadsan tahay runtii qaybaheena dambe ayaan barnaamijka si fiican ugu faaqadi doonaa su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah cutubka koowaad ee buugga faransiiska ka hor magaalada jabuuti maxay ahayd muxuuse faransiiska oga dan lahaa inuu jabuuti qabsado soo dhawo mar kale
Okay, Djibouti kohor Djibouti marka la leeyahay way balaaran tahay. Dadka qaar ku Djibouti marka la raadaw waxa haystaan wadan ka dhanba haystaan. Laakiin Djibouti marka la leeyahay waa magaalada Djibouti weeyaan. Waxa loo yaqaan. Laakiin marka qaar ku waxa loo yiraahdaa macnaheysta inay tahay waa marka laga hadlayo territory marka laga hadlayo waxa la leeyahay Republic of Djibouti. Waxa hoos galay ilmo dhowr 10 magaalooyin yar yar 12 nasta 10 fariya. The Magaluina district, and your asthma. Marka Djibouti marka leeyahay Francisco meel waxa iska hayd ina cili deganeen sawirka halka ku yaala oo buugru ku qoran yahay ya halka ku qoran ya waxa ka bixid meel yar xeeb ahay oo geed loo yaqaan maxaan ku raadaa geedka loo yaqaan maxaan ku raadaa taqi ya ee ka baxa badda ya sayaa ka bixi jiray geela marka la geyn jiray marka cusbo ay u baahan yihiin dadka geyn jiray waxa hayeen dad erida Djibouti degen erida Djibouti degen udu ee Soomaali afar ee Soomaali dhor qabiil ba jira oo u soo dhow Djibouti soo dhowa oo degana ee hadda marhabana qabiilahan magacaaba Soomaali laakiin markay noqoto muhiim waa magacaabi doona bugna ku qortay odiga baayta beedo magacaabo iyo dad ka iman jiray Soomaaliya waxigaas oo laakiin loo yaqaanay awdal aan awdalna kelmadda awdal imiga hand awdal marka la raado waxa loo yaqaan booramiyo agagaarkeega laakiin isticmaalka kelmadaas way ka balaadneen oo kuma koobneen Soomaali kale kuma koobneen ya ila xitaa waxay dhulka afarti soo gaadhi jirtay marka waxay iska ahayd kelmad aan baxay waqtigii Turkiga waqti hore baxay ayay marka Soomaaliya la keen jiray xitaa geela marka u baahayn cusbo wa halkaasi aan Djibouti waxa meel iyal kan aanu wanaagsaneen oo dadku xamaysan jireen marka meel aan la deganeen baahay way way aan si aan qaybtan uga soo gudubno aan buugu wuxuu sheegayaa saad sheegtay magaalada hadda Djibouti caasimadda dalka Djibouti oo ah aan sida aad sheegtay inuu ka bix jiray geedka taqiga oo geela ay cunaan gasiirana la oran jiray buugu wuxuu ku sheegayaa asagoo cadeynaya hooyo ilmaheeda ku sasabayso yani ilma yaro jaqaaqda hayo caana doonayo ay ku leedahay hooyo gaajada googa ma aha geelinu gasiir u jira marka hooyada waxa adeynaysa gasiir meel geel la geeyayna yahay maantana dadka inta badan gasiira yani dadka qaar cusub ama dhalinyaradan meesha ay ku taal meesha magaca lahayd ma garanayaan marka aad isku dayday inaad tafaasiil ka bixiso dhanka ay ahayd gasiira ama meesha maanta magaceedii beddeshay waa xagee weeyaan waa Djibouti weeyaan marka qayb ka mid ah magaalada Djibouti dhinaca xeebta xigtay wiliimba gasiira loo yaqaan mise magaci uu isbedelay deegaankaasi may magaci uu isbedelay waaye awl gasiira loo yaqaanay laakiin markii magaci Djibouti la sameeyay gasiir meesha ka baxay waaye waxa loo yaqaanay maxaan ku raadaa Djibouti meesha kaliya anigu aan ku maqlay kelmadda gasiira waa hees ana waxaan maxamed moogey mise axmed moogey laba mid kamid ah ayaa markii laga mustafriyay Djibouti heesta soo qaaday dibi maxaan galay hadan gasiirad tagay wayahay si aan u soo gunaanadkii u galno qaybtan dhismaha Djibouti sida u magaalooday qabaailada degana dunida isugu timid qaybtan dambaan dhiganayna adoo soo koobay Francisco ujeeddada meesha uu qabsaday maxay ahayd waxay ahayd in horta waxa bilaabmay 1800 oo waqtiga lagu tilmaamo gumeysiga Afrika markii la kala qaybtamay Afrika waxa la kala qaybtamay 1800 Berlin baa lagu qaybtamay aan 1800 iyo dhowr iyo xogaa baa dhowr iyo 800 baa ahayd Afrika sidii baa ahayd waa markii si sharciyeysan loo kala qaybtamay miiska waxa fadhiyay milli oo isugu niri qaybta reesiya oo loo xalaaleeyay in loo magacaabo Ethiopia meesha bisini loo orin jiray Ethiopia loo magacaabo oo dhulkii Soomaalida oo loo gooyo oo ka qaato dad badan dooramo safar walaal marka Ethiopia oo jididu marka magaca Ethiopia Portuguese ku orin jireen waa dhulkii dadka madowda wuxuu ku tilmaamay loo yaqaanay marka milmiyeeshu fadhiyay dadka kale ka qabsan
فرانسيسك انت قيبتيسي سو دونت فرانسيسك marka waxa ka haysta jabuuti ingiriiska iyo soomaaliya dhab haysta soo dhaaf marka ma iman kareen jabuuti ma iman kareen mas ingiriiska jogan ma iman kareen marka wuxuu ku soo horeeyay 1900 1800 isla xukunkii wuxuu la soo xiriiray tatsora ku soo dhaweeyay أحمد ديني ما هو أول بفر إيويان كون يصدق كون يصدق بقول استحق كتان كي أيومي تجارة أيو دله الشيء ونحكى السود جو حقا أبو مركز دم كون يو محمد رضا أوفيشيالي كون يو أن سديد بقول يو سديد يعفرتن كي ومركز دول كلو كلا كبيس وأوفيشيلا يوروبيان كلا كم زمان وبخبو سو جوري تجارك سو وريجي وبخبوي أو مركب واحد لا أقول هذا إنه مركب ونا عقد الدين. المدة يحكى تشوي مدة صدق السنة ضارة كله. هدو يمد أوري كتان كي هدو تشوي هدو تجارب يمد. وهذا لو بختوي المدة لما أوري هون يسأل بقول بلوغي تشبوتي مرد دم ببين مركب. نركاس نوارو كي عفرت دجالين. ونا جلي كرواي. يا إن نركب دو أقول هذا. مركب بكو حلنا ومركب مركب له الشيء إنجليزي ميت سيلع وإنجليزي له الشيء وذياش وقاشي الصومالي له الشيء ومركب دم إنجليزي كانوا أقول هذا إنه إنت تشبوت ودايو وتشبوت مركب دم إيمان دو عكس الصور دكتور تشبوت حركة روح عن كهلنا قدر مركب دم بس أسير تقولي مركب إنت أس وحن شيء يا أو كلام عفرت إنت لو عفرت وتشوقي تقال بدم بستو قاري فرسيسكا يا عفرت تحسنا واحد ديتيل وقارك دونا سدول لك مي فرسيس وعفرت واي واحد هاي ندد ريزيستنت كوا ولد قال تمي سومارد واحد هاي ندد مركا السود وعي تبدو السود وعي فرسيسكا وكدي ذي وقاش مركا عفرت وكدي ذي كدي مركا واحد هذا إن نقابتنا وقسمي عفرت وقتين إن مدة فر بدن إلى ما دوري كتون كي ليس بسيوك سو كريتين جيبوتي ويس كان بغل يوري كتون كي انت أسبان ويهي وصح ويهي قيبين الدنباء ينقصوك عرون دونا برنامج كي سنينا ان انت ايانو كسو افميري دونا ان مانتا جيبوتي مانتا ان كفا قدين ني بوغا عركيسان اللامغا بحاي منحة او كهلا يا تاريخ دا تفاقتيرن اي دالك جيبوتي مرتين او نوغوها دكتور عبد الرحمن عمر كاين oo daabacay buugan buugana oo qoray aabihii Umar Kaayn Xanaashe oo kamid ahaa halgamayaashii Soomaaliyeed ee reer Jabuuti. Doktore, waxa kaga mahadcelinaynaa inaad waqtiga qaaliga ah nala wadaagto. Aad baad u mahadsan tahay. Adam walaalkay abroone, jazakallahu khayr taas ka sii say, insha Allah. Markaa dambe aad u ilaahay.